magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay shirkii saddexaad oo lagu hadlayay horumarinta biyaha, waxaana shirka soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda tamarta, khayraadka iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn kulanka furay. La socotaan shirkan wuxuu daba socdaa shir hore oo dhacay magaalada Muqdisho ee wasaaraddu qabatay oo la qabtay bishii saddexaad ilaa bishii tobnaad ee sanadkan ama March ilaa October ee sanadkan, oo ujeedooyinkiisu ahaa sidii lagu hirgelin lahaa istaraatiijiyadda iyo waxa looga hadlayay ahayd aragtida istaraatiijiyadda khayraadka biyaha. Waxaana xoogga lagu saaray afar yool oo muhiima, kuwaas oo kale ahaa: nambar kow, kor u qaadista iyo kor u qaadista dowrka biyuhu ku leeyihiin midnimada, kobaca badqabka bulshada; nambar tuu, xoojinta hannaanka maaraynta buuxda ee khayraadka biyaha; nambar saddex, dhisidda adkaysi ka dhan ah musiibooyinka iyadoo loo marayo taabagelin horumar waara leh; nambar afar, xaqiijinta sinnaanta wax soo saarka iyo adeeg bixin waarta. Furitaanka shirka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta, waxauna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlayey. Waxaanu halkan isugu nimidaa waxa ay tahay yacni shirkii oo gunaanadkiisii gabagabayntii istaraatiijiyadda, shirkaasi oo levelkiisi uu sarreeyo oo heer maaragtay wasiir ah, waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasiiradaha dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha wasiiradooda, dhammaan qaybaha kala duwan ee technicalka. Waxaana looga hadli doonaa waxa ay tahay muddadii waxyaabihii shirarkii dhacay ee kii saddexaad, kii labaad iyo kii koowaad, waxyaabihii ka soo baxay ayaa maanta wuxuu noqon doonaa insha allah in conclusion ama isku darid la sameeyo iyo gabagabo. Istaraatiijiyaddu waxay ku dhowdahay istaraatiijiyadda biyaha ee dalka lagu hagi lahaa, waxay ku dhowdahay gabagabo. Waxaanu soo saari doonaa insha allah marka ugu yacni xiga shirkan wixii ka dambeeya oo socon doona saddex isho. Maanta uu furmay berri iyo saa dambe waxaanu soo saari doonaa draftigii ugu horreeyey ee istaraatiijiyadda. Markaad eegto istaraatiijiyadda, waxyaabaha ku dhex jira waxaa ka mid ah, waxaa looga hadli doonaa sector waxa la yidhaahdo oo environmentiga looga hadli doonaa, sector waxaa looga hadli doonaa oo waxa la yidhaahdo water and irrigation ama biyaha waraabka ama biyaha markakaasi ground waterka, waxaa looga hadli doonaa climate changeiga cimilada isbeddelka, waxaa looga hadli doonaa good governance yacni habka maamul wadaaga ee loo wada wadaagayo biyaha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada heer dowlada goboleed iyo kuwa dowladda dhexe. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.